ka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dib loo bilaabay adeegii ay bixi jirtay hay'adda CID-da. Waxa uuna sheegay in muwaadiniinta markii ay doonayaan baasaboorka ay soo maraan si ay u soo qaataan warqadda dambila'aanta. Wax uuna kaloo sheegay in si loo badbaadiyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay diyaariyeen habraac looga hortagi karayo dhibaatada cudurkaas. Sida ogtahay, CID waxaa loo soo doontaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka helo in faldambiyeed faraa uusan lahayn, ama warqadda caddaynaysa in uusan wax faldambiyeed ah ama qof wanted ah uusan ahayn dembiga uusan lahayn ayaa dadku u soo doontaan xarunta baaris dambiyeed ee CID. Muwaadiniinta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama adduunyadii culayskii COVID-19 uu sii yaraanayo, sidaasoo kaleetana waaxda faradhigista ee hoggaanka baaris dambiyeed ee CID ay xiriir toosa la leedahay lana shaqeyso waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigration-ka, iyadiina ay fasaxday in muwaadiniintu ay si toosa u imaan karaan dalabka baasaboorka. Waxaa laga maarmaan ah dadka baasaboorka dalbanaya, si aan hore u sheegnay, in ay soo maraan CID-da qaybteeda faradhigista. Haddaba, si aan u ilaalino badqabka dadkeenna iyo faafitaanka cudurka coronavirus, dadkiina shaqadii loogu qabto ayaan hoggaanka baaris dambiyeedu wuxuu diyaariyey iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed habraac ay marayaan muwaadiniintaas si adeegyadaas loogu qabto. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir islamarkaana u imaan jiray ama u imaan doona in ay adeeggaas loogu qabto hoggaanka baaris dambiyeeda CID-da in ay nidaamka nala ilaaliyaan anshaxa akhlaaqiyaadka iyo ammaanka meesha goobta loogu adeegayo ay nagala shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, shaqadu waxay bilaabanaysaa subaxdii 12:00 ama 6:00 subaxnimo, waxayna ku ekaan doontaa 6:00 ama 12:00 iyo bar duhurnimo, kaasoo micnihiidu tahay qofka maanta adeega laga buuxiyaa wuxuu jawaabta u imaan doonaa maalinta xigta 1:00 ama 7:00 duhurnimo. Waxaa kaleeto xusid mudan, iyadoo laga amba qaadayo in uusan dhibaato kale sii geysan ama uusan nagu dhex faafin cudurka coronavirus, dadkii hore adeega loogu sameyn jiray ee lagu qaban jiray waaxda baarista faraha ee CID-da waxay ahaayeen maalintii taqriiban waxaa la qaban jiray 300 oo qofood. Si aan u yareyno xadadka dad ah ee la qaabilaya maalintii, waxaan gaarsiinay in maalintii adeeg loo qabto 50% oo micneedu tahay 150 qof loogu adeego, maadaama aan laga maarmayn in shaqadii la qabto. Haddaba waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan gaarsiino sida ay tahay in CID-du ay shaqadii ku bilowdo iyagana ay nagala shaqeeyaan. Waxaan ugu talagelinaa inaan warbixin yar oo hordhac aan ka siino sequences-ka ama sida isdaba jooga oo la rabo in dadku ay soo maraan si shaqadii ay noogu fududaato. Muwaadinka ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya CID si free looga qaado loogana diiwaan geliyo, waxaan ogeysiinaynaa marka hore in aan laga isticmaalaynin iridda xigta Hotel Saxafi, laamiga weyn ee CID-da mara. Qof walba ee fara u socda wuxuu ka soo gudbayaa laamiga gadaal, dhinaca gadaale ayuu ka soo gelayaa ee dhankaasi ku meel gaar ay u degan tahay safaaradda Qatar, ama waddada aada Tarabuunka ayaa laga soo gelayaa dhabarka dambe CID. Dadku markay halkaas yimaadaan waxaa diyaar uga ah howlwadeenno ama habdhowrayaal. Ku dhawaad 4 bilood ayay xirneed hay-adda dambibaarista ee CID-da sababo la xiriira cabsi laga qabo faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo dunida saameyn daran ku yeeshay. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid, Timcaadde, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.